الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيرساك أنا شرفت له هو حكرا بدا برامج كي تضبط كي تي في جو دولدو كونفرق البادة سوماليا برامج كي تضبط كي تي في جو دولدو كونفرق البادة سوماليا يقول بمي لسيسين كجيدي دوني أنا مغاي مسلا سالة محمد مسلا راقي وضبطي سنك فير سيدون تم برامج كي تضبط كي بيا تي في جو دولدو كونفرق البادة سوماليا وربيكم ديينا. baarlamaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba iyo ansixinaya hindi shariicadka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya. madaxweynaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waliba sheegay in ay wado cusub ay iska hiraysaa madaxweynaha iyo eelboorka magaalada Baydhabo. sugaamiyo madwiinaga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo yuritaan kanaydan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeldeerka koonfur galbeed ee Soomaaliya kaatis kuma wanaay gudaha magaalada Baraawe ee xarunta maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. sadex boqol arday oo iyo siyaabo shal duwan ka baradaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeldeerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya kaasi oo walka baradaan usuulanka targali waana ka baradaan farshaxanka oo waana ka dambeyn rajadooyin qeybi gudaha magaalada Baydhabo. maamulyaalka suulaadka gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeldeerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo lan qabtay toobar agoon kororsi ah waana agoontay kororlanka gaado waana muddo dareere doon toobarkaasi muddo Febraayo ah oo soo qabtay maamulka geenka gudiga waxbarashada jaamacadda Balaasmaay ee magaalada Baydhabo. intaasayn waliba hayna fiirsaalkana sharafta lahow haaminka duurka qodobada barnaamijka toddobaadkii baya tv ka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya haka dhabaada iyo bileerin oo miilasayna siinka jeedi doona anoe magaagay masla saala maxamed masla raage. kabalaa marka kowaad fiirsaakana sharafta lahow labanada baarlamaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya oo ansixiyay sharaga cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya oo toddobaadkii la dhaafay kii gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeldeerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. kala fadhigii labanada baarlamaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya geeg iyo gudaha magaalada Baydhabo ku waladan ayaa waliba haadartay ku dhawaad 79 xilliban walina lanka ansixiyay hindi shariicadku cusub ee weelatay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya walina ansixiyay hindi shariicadkan iyo weelatay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ku dhawaad 72 walina ay ku aamuseen 3 xilliban walina diidana 3 xilliban kala saasna waliba ka ansixiyay hindi shariicad cusub ee weelatay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. gudoomiyaha baarlamaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Abdulqadir Shariif Sheekh Unamaye ayaa waliba soo korbiyay warbaahinta hindi shariicadku cusub ee la ansixiyay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. dhammaan xildhibaanadii kalfadhigan ka soo qayb gashay iyo wasaaraddaba waanu mahadcelinaynaa. runtii waxaan noo soo gabagaboobay marka codayntii aan u qaadnay ansixinta ama meelmarinta hindi sharciyeedkan. hindi sharciyeedkan maanta wasaaradda ganacsiga codaynta loo qaaday xildhibaanadii codkooda ku ogolaaday in la ansixiyo waa 71 xildhibaan. 3 xildhibaan waa ay diideen, 3 xildhibaan waa ay ka aamusay. saas darteed hindi sharciyeedkaas ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga warshaduhu. sidaas ayuu ansax ku yahay. fadhiga waa inoo xiray insha allah. marka waxaa inoogu soo xigi doona in aad
aanu qaadano aanu qaybino marka inta sharciyada kale noo yaal marka fadlan intaan la bixin ee hal lagu soo leexdo xafiiska xogaynta hal laga qaato marka insha Allah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya warsama dhoofan dhaqane iyo waliba sun ku warbiyay saxaafada sidii oo ansayeen golaha labanada baarlamaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya sheekhuna aad bay u mahadsan yihiin waxaan la ansixiyay maanta sharciyigii ay ku shaqeyn lahayd wasaaraddu dadkana ugu adeeg lahayd xaraantii xaalashana ay ku kala saari lahayd ummada xaquuqdeedana ay ku soo celin lahayd kaasaana loo ansixiyay ilaahay weynaa waxa hadaba mahadnaa baarlamaankan u mahadnaqayna gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenaysa u mahadnaqayna waxaanu rajaynaynaa inaan gaarsiino sharciga sidana loogu dhiibay ilaahay noogu ceebtiro tuulada ugu dambeysa ka mid ah dowlad goboleedka koonfur galbeed inaan gaarsiino ayada oo qof walba tabartii iyo sharcigii iyo xukunkii uu soconayo waxaan isku dayi doonaa hantida ilaahay uu na siiyey ee gobollada aan ugu hodansanahay inaan hornimadeena muujinana waan doonaa hadda alle idmo dhabaangahayti markii la ansii miisaaniyadda sharciga 2019-ka iyo weeladaas wasaaradda maaliyadda dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo milmaryan golaha labanada dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya madbinaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Fasal Sheekh Aadan iyo waliba shidike wada diiras 1 km oo iskiraas maxtuuday iyo eelboorka magaalada Baydhabo madbinaanka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Fasal Sheekh Aadan iyo waliba geeka shidike wada iskiraas maxtuuday ilaa eelboorka shaati guduud ee magaalada Baydhabo wana lagu qorsheeyay inta dhawaan idan diyaar waana la saaray laama shidike oo wadada iyo waliba ku heliyay madbinaanka wasiirada maaliyadda iyo gaadiidka irki dhulka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo xubno kale wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Abdullahi Aadan Maxamed Balaaga iyo waliba soo koorintii sharahay ujeedada shidikooka iyo intii kilometir ee gaadaas wadada nu qorsheeyay intii laag gabagabey muddo kooban alxamdulillaahi rabbil caalamiin mudane madax weyne golaha wasiirada golaha baarlamaanka dhamaanka qayb galayaasha xafladan maanta lagu dhagax dhigayo airportkii shaati gaduud international airport ee magaalada Baydhabo oo runtii wada ka bilaabaneysa airportka runwayga ilaa iyo 3 km gaareysa inaad maanta noo dhagax dhigto sharaf weyn bay noo tahay daanu nahay wasaaradda gaadiidka runtii anagoo baahi weyn u qabnay jidkan in dib u habeyn ama dib u dayactir lagu sameeyo asigoo 30 sano in ku dhaw u burbursanaa maanta sharaf weyn bay noo tahay waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dawladda federaalka oo runtii arintan qayb weyn ka geysatay oo nooga soo gudbisay deeqbixiyaasha caalamka especially European Unionka muddon arintan uu wakiil nooga ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo maanta uu soo gudbiyay dhagax dhigan in maanta laga dhigo lana dayactiro 3 km oo ka bilaabanaya airportka ilaa saldhigga booliska sharaf weyn bay noo tahay mudane madaxweyne waxaan ku rajayn weynahay inaysan noqon midii ugu horeysay ay noqoto bilow airportka gudihiisa inay gacan ka geystaan deeqbixiyaasha wasiirka maaliyadda maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ibrahim Satte iyo waliba usuune dhinigiisay sharxay qiimaha laaqeed ee qaadaas dhisooko wadadan u suba usoo waana mahadgaar injeedi mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo yakaalna wiinka gaadatay inta la hirgelin mashruucan waana jid aad muhiim u ah waxaan rajaynayaa si dhaqsi ah in hawshiisa ay soo gabagabeyn doonto laga bilaabo maantana dhagax dhigii madaxweynaha uu noo dhagax dhigay aan maartay aan ka bilaabayno in shaqadii ay bilaabato si gaar ah waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo si dhow nooga la shaqeysay arintan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan aad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay nooga la shaqeeyeen insha Allah waxaan rajaynaynaa in kaalmo tan ka badan ay maartay ay keenin doonaan mashruuc magaciisa waxa la yiraahdaa mashruuca shaqo abuurka iyo howlaha maartay howlaha guud ee lahaa oo loogu talagalay in dhalinyarada shaqo loogu abuuro youth employment way dhalinyar shaqo loogu abuuro sidoo kale meelaha dadweynaha isticmaalayaan development ga infrastructure in wax loogu qabto
إن شاء الله وحمد. ماذا بينك ما عمل كوكون فرقة لبعد السماء على شريف حسن الشقادة يولي بسون إني كيشي كوحضلي وعن سوء محنك إذا ماذا شردونا ما عمل كوكون فرقة لبعد السماء على قارحان إذا ماذا نبد إلعالين تين روغة ميدوغة أفريكي أمسوم أو يوكو سوكونا يان ياري قبلد كون فرقة لبعد السماء كالن تبين يوكا ذن لنك أمانك يوطا مانك انتي قانك جيستي برنامج كين لك هير قليو وددن يقيب ياسة يالبورك يمذا تويد مغالدة بيدبا ياري ماذا inaga dowlad koonfur galbeed ee Soomaaliya hadilaha iskuulay ilaahay u mahadnaqaana runtii weyn u mahadnaqaana ciidamada AMISOM iyo ciidamada military iyo booliska ee masuulid oo nabad ku shaqeeya iyo dadweynaha oo runtii yoona nabad dhawaayeen oo ciidamada la shaqeeya ciidan ka mahadnaqaana ee nabad laantay oo la dhisi kor majaran wadankan hore aan dhismi nabad laanga la burburay marka nabad iyo ciidan nabad soo ga runtii ciidan ka mahadnaqaana ween rajeena inta dhamaagnay inta ilaahay haan nabadiidka oo dhibaatooyinka dadka ka haayeen in ilaahay noo qabado ciidamada geesiinta oo hadaba nasab hol feel ku qabada inta dhamaystiraan rajee waan ka hambalyay runtii runtii in eedanka mahadnaqaana jidkum oo hadda geekeel daatir shee la dhaxdhigay runtii intii bulku jeesatay oo koraayta dawladda federaalka iyo dawladihii dhaqaalaha ka dhiibay iyo heedaha dawliga ay ahaan dawligan ahayn oo dhaqaalaha ka dhiibeen dhamaantiyo iyo taladaba ku lahayn eedanka mahadnaqaan mahadilaha iskule dadweynaha reer koonfur galbeedna waliba ka baaqay inuu ku faa'iideysadaan gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo abuurka lan soo biyoha inuu ku faa'iideysadaan shaqadana sida in ka haboonayto oo ka faylahayt in leen qobad oo ummadan ku faa'iideysada koraan runtii Soomaaliya dawladnimadii jirtay dalkun hore leen dhisi dalkan burburin nabadlaan iyo neeyweyn ka burburay khilaaf wal Australian aragaan ummada Soomaaliya dhamaantii waliba ka baaqay in khilaafaadka isku yaraayaan dawladnimadii iyo dib u dhiska iyo ummadan nabadiye iyo neysidii wadanka sidii la ka naga lahayd nabadis iyo dib u dhisii la ka naga lahayd iyadoo adduunkan geekan heelantay in Soomaaliya walan qabato ummada Soomaaliyeed in arintedeeda ka bar aragtiyaan ka wanaagsan runtii reer koonfur galbeed waliba ka baaqay dimuqraadiyad iyo dawladnimada dadjeel waaye wayna rajeeyay in ay ka tilaabsadaan saatab iyo weydan runtii Soomaaliya walbadan la hamari laakiin hadduu ay socdaan in la walba la kashishal hormara dib u dhiska iyo horumarka iyo nabadda oo maamul goboleed oo runtii reer koonfur galbeed ee aan feelin dadaalo hayaan way rajeeyeen in tii onay hakoor jeesadaan han dawladdiidka dhamaantiyo way kala rajeeyeen in dimuqraadiyad iyo dawladnimada leenbaha een maamulayaha tala ka dhiso ay degmooyinka degmada xudur wal ha dhisi een degmada Bardaalna wal dhisi way rajeeyeen maalmaha dareer in eel berde iyo baydhow iyo baraw la dhiso yoon way baan rajeeyeenahay in oo umada soo walaalnimo la nabada maamulada la dhisi een wali baa way nagada koraana ka deeshi mudanyin dad ishaaysada ima jiraan dadka kulli jowl ku heli een dadka wali baa aan ka baaqanayaa anta dhamaagna wal ka heli leey la dhiso doon wal ka wada hadii laki heli dadkan oo lanka baaqay la tusay marka dad badan oo dawladnimada iyo nabadda diidano dadka barbaqan ay walan jarnaan shal sheega oo jaraan way lanahaa lan oo wal isxajay ee la tusi doon ma jarta una muddo in heliido wada noolaato dawladnimo la ka shaqeeyeen oo ka shaqeeyaan hadii rar koonfur galbeedana caalamkan saasan ee kaalmay meel alla meel muujida in aanay nabad iyo dawladnimo in ay ka shaqeeyaan si muujido ummada gacmo is qabsadaan caalamkan wali diyaar yahay inuu is kaalmay reer koonfur galbeed wali ba diyaar yahay in gaar ahaan wasiirada iyo xadabaanada iyo wasiir kuxigeenada iyo wasiir dawladaha dhamaantii iyo dadweynaha qaybashii shaldu iyo saraakiisha inuu mudasan adeega on way baana adeegyaal wali fadaan hab unan adeegna in gacmo nanay furanin ogolaad in aanu mudan adeegna shaabeena taas ku adsadaan eedeedan ma sitin jidkun wali baan rajeeyay horumar iyo inay sunaysas sadaxseena dhisma waltarkii soo mudan lahayn muuqata jididka kala dhiman dhamaantiyona ilaa iyo han xuduuda seeda iyo han bilida dhabti oo degmooyinka dhamaanti in la dhisa markii dadan ma haystay salaam aleekum inta badan wadooyinka wubing ee magaalada Baydhabo ayaa wali ba haddu ku dareeran diyaatir iyadoo hoogan inkastoo wili iyo jaran haano iyo haddu muuqadaan wal iyo burbursan tan markii la gudubi dagaalada sukeeye ku jiray gudaha dalka Soomaaliya ardada iyo dhigdaayaan jaamacadda caalamiga Balaasma ee magaalada Baydhabo oo muddo ka dareer intaanabto ya wali ba laga gabagay gudaha magaalada Baydhabo wali ba guud ahaan ba geeka dhamaaday imtixaankii oo fadheedeen ardada dhigdaas ee jaamacadda gudaha magaalada Baydhabo gaar ahaan ardada iyo dhigdaayaan jaamacadda caalamiga Balaasma ee magaalada Baydhabo ardadan geeki oo dhamaatay imtixaanka semester ka koowaad ee jaamacadda Balaasma ee magaalada Baydhabo ya wali ba iyo muddo dareer imtixaanka walina geeki oo ku warbiyeena dareenka Kisho TV ga
gobolada koonfur galbeed ee Soomaaliya oo ku mid ah ardayda Nicolaasa jaamacadda Balaasma ee qaybtii isha bayno campus alxamdulillah intaam yaa ninkii gowgowayay intaamkaas oo una bilaawnay taariikh labaad markii ay tii intaamkaas oo soo dii ee muddo siyad bare ma sha Allah ee intaamkiisa banaanba walka kan jira wal fuusna jira ee maadooyin qaar jaalan jibulahaayeen wal ka sirni aadgaayeen maadooyinka qaarna ma sha Allah isku hayeen fuusayeen ee alxamdulillah si oo nabad ah ka dhamaysanay la toobad ee sirt maanta ee la qaadiyay sabab la socotay ee ayaamo aan la maan geekana markaasay final day markaasay yahay ee nan ka faraxsan kulli hadii baad markaasay maga ee imtixaan leerna dareemo koobta kulli ee aqoon badan ee ugu badan la leey magaaga bawalbiin ee maaha kibil gudu jari kulli aqabad badan la kulmay laakiin markan ka dambay alhamdulillah ma idii geeyay ilaahay inkum haan naga yahay maadaama ee waxaan exam ki oo kulmay dareen si sta wanto tan ka damaari ilaahay inkum haan naga yahay ma roolan ku qornay ilaahay si ee then markas ku dib mayba erada may aray anoo tanay ku mid ah ee aday oo tiiraa jaamacadan plasma maadaama ay adeeb dareen muqabta secondary ma university isbedelni markan exam ka eran ka kana haduu wallahi macallimiintuna qaabkii laakiin waardiya isku halmee shariir hal kursi ka fadhiya sadii bisaal aragaasi markan exam kana eran inta abtaan markan ramish kan eran asuun qadna waanan baahan inaan ku badan suugaani geegina baa waxii si aan u boqotay ma baan eran waan ku qoray okay minni kordiyaasay dhanii kalena waliba yoona miinaysadii ku hadalaynaa macallimiinta walka dhigow jaamacadda caalamiga ee Balaasma ee magaalada Baydhabo yoona waana kala dardaarameen ardaydan geeka dhamaada semesterka koowaad ee jaamacadda intii oo walbarashada sii wadada si wanaagsan ardayda waxa ka muuqda dadaal aad iyo aad u fara badan
أسبوعنا وحقي كجيران امتحان هذا يوصل ساعتي ما شاء الله ما تأيوه نوصل قبل كوابي أردت وجوده حلقة دي هان كنا شعور آدي آدي في رمضان وآه إن أيهين أردي وحبرشد آدي آدي جعل دينا في رمضان نوكم بوك أوكي إذا من جبان يمدر لك أردت من جيك لأتحان كان عطم عليك gabagabada waliba suni meelisay ku hadalay professor usmaan haydar oo ee gudoomiyaha kugeenka walbarashada jaamacadda caalamiga ee balaas ee magaalada baydhabo ayaa waliba suurbiyay imtixaanka geekii iyo handhamaadi ardada waliba soo kala dardaaramay intii oo sii wadan walbarashada iyo heerka semester ka koowaad iyo hadan mar hayta walbarashada dadala ilaa iyo ku deeran ee mustaqbalka higsadaan asaab kale oo magaalada rubaan oo ka faa'iideen fursadana in ka faa'iideysan يوانا ما هكذير قلاني كفايزة إن شاء الله حواي وحبر شضا حواي فراء مستقبل قوة لانك هاي والبرد إلى مستقبل ديري مركو حواي لانك اسمك ديد علي انكو قوة بياني إني وبرد إن شاء الله سي مستقبل شوفيلا وقلكم هاتون الروغ لاني كهرمر إن شاء الله إلان بوشي ميرتك من داتسي هرمر سداي داتسي هرمر سداي إيقل شهرمر سداي داتسي هرمر سداي مركو إن شاء الله sibil bi haato sirin dalba magaalada baydhabo ya waliba la ku dareemay horumarid in badan oo taabado aan ka badanaadana han walbarashada munaasabadii xaraga lagu jiray xarun usbo iyo weelati wasaaradda xanaanada iyo xoolaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya sidii shafaayntuna in ka hay wariye maxamed nuur maxamed abdullahi masuuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo geeka la wareegay xaragana ku jaray xarunta cusub ee xanaanada xoolaha degmada Baydhabo iyo qalabka keenshe oo dhawaan iyo dhisan hay'adda ICRC munaasabada arintaas leen soo beenamay baa ku qayb galay wasiirka ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ku darar maamulka gobolka ikan degmada Baydhabo saraakiil ku darartay hay'adda ICRC Mas Sharaf kala ugu horeyn mayba goobta ku hadlay masuuliyiin ku dararti ICRC qaybta xanaanada xoolaha mayba noo sharaxay dar ku biyay ujeedada leen dhisay xarunta xanaanada xoolaha ee sababta ku dambeeytay isaas oo kala goobogii hore iyo aan ka dhiseen ihan hadan heersan Massimo Zecchini I am the program manager for veterinary and livestock activities for ICRC Somalia delegation Massimo waxa waaye project manager oo xanaanada xoolaha gudoomiyaha heegaanka degmada Baydhabo Aadan Carab oo soo qayb ku ahaay munaasabada isoo weyn handhaway xarunta cusub ee xanaanada xoolaha ee waalati magaalada Baydhabo idan ka faraxsanay geekanta oo ku qayb galna dafurkan oo geeka xanaanada xoolaha ee dafur dafurayta taas oo isku kaaladen xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo RCRC iyagoo isku kaaladen runtii geekanta oo ku qayb galna goob joogan kana geek harun oo ay isku leeta xanaanada xoolaha isku leeta runtii soo go'laanta ninkiyala xoolaha haajiisa meel dheer way ku sheena kor yoqanta ku waynanta way ka daaway kor runtii taas geek farxad wiin aan inta ka digmahan eedidanka kama hanagaana dhamaan inta ku shaqeeyti runtii way lana hatana inii onay arantayti kor leen gaada wal alaali wali xanaanada xoolaha ka saabsan inii meel raay hor leen tayay wasaarad iyo maamulka iyo shaqaalaha antan biyaqo isku kaalada qof biyaqo oo dalkan ku jeedi ama danaha meel raay ee xanaanada xoola daneeyo runtii way lanaahan arantii hayti aran eediyad muhiim ah oo eediidan ka faraxsanna waana la shaqeey doon gudoomiyaha xigeenka gobolka Baayoon Isaadan Xasan ee dhanka kiisay shacabka ka baaqay inay ilaashadaan xarunta muhiimka ah ee shacabka gaar ahaan xoola dhaqatada ee maxad biliringa ayaa ku hayna idii oo xaqaban qabaday arantan geeke un hore walaan suubsanay meel dad la ka daawayo meel oo wala kaama wala dhan suubsanay laakiin meel xoola oo la ka daawayo waa dawladdi hor ku soka geeka mooninku way ta taawiye un oo dhaaf fadhiin meeyinku way aan hata xaruntan geeka meeyinku way dadki dhulka dhiibiya ka jarnayn maamulka gobolka degmada dadki dhulka dhiibi dhulka la faajiyo ni dhiibni wasaaradda xanaanada xoolaha ee ICRC wasaaradda xanaanada xoolaha ku wareejinay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ka wareejidi ICRC marka wala antaadan iska laday dhulkan geewsiga ma hayay lanki fadawna maray lanki fadaw ka qaadiyay laakiin xafiis may galaan irin may ku galaan roobna may ku ishaaran laakiin geek meel wala ka daawayo waan la bari kor waan la hirgeli kool iyo nagati faa'iido ku yu
marka may ku rajeyna idi dhisti idi haqaban qaawayti idi dhiibti inta taku dambe kanolada doondob idiida ma sinin wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ugaas Xasan Cabdi oo sumir sharaf ka hayay munaasabada samirkaasina goobro ku hayay xil wareejinta iyo bogaadi anti hergalid iyo xaruntan ee anti aqaban qaabiday baaruntu subaxnaanada xoola ee magaalada Baydhabo in ilaa la xarun laga talaalo xanaanada xoolaha ee idan kama hadnagaana waa dhigayo iyo dalbadeen ICRC in ma hadnagaana sidii aan ku jawaabtay ee sida dhaqsiyaabada aan ku jawaabtay aan gorati in ilaa baahanya ni xoola deegaanada roogan bil ka daweyn laga hele sidii ma hadnagaan taas ku baada dabcan dowladnimo sharaf leh wala haan doon la ka helo haa mal isku helo haa shalayba majarna ee konfur galbeed Soomaaliya iyo in dawladdu oo iskaaladaan wali suurta galiyana in iyo isgalan goobsadaan waana horumariyaan deegaanada iyo dadsho nabadna ku shaqeeyaan hadii nabad in jarafan guruu ma la safan xanaano xoolo iyo inay tahay xoolo meel ka daweeyo mal ku fikrafana marka wali uma hadnaga nigudaan shacabka reer Baydhabo in dawladdu oo gordeen in wal dawladnimo aan ahayn dalkan horumar ka deeran wali kumada taa istaraatiijiyada dawladda konfur galbeed Soomaaliya falaas in iyo dad iyo horumarid yaqeeb ku ataa wasaaradda xanaanaha xoolaha si loo gaabo deegaanadan waxyaabaha Ilaahay ka manaysay Soomaalida kale oo ku duugna wali waa deegan dad badan oo aan duuni badan hadii dadkiina xalaanayna duunyada lan xanaanayna suurtagal ma nagaas in la ka faano in dadkaas la baxnaanayo aan baahnin dawladdu ugu taas ku duulayso istaraatiijiyad wala shanta in la ka badbaadi xoolaha deegaanadan roogan saxaafamaad iyo aan faylahaad dadka dhawdoona xool faylan halaan wadamada la dhoofiyo oo horumar faylan ku hela wasiirka ma hadnagaan oo siina marti gaadi walaal in ka badan u sii koleeyay ay aradona laakiin message kii sidoo dhabay gudoomi ku hanka gobolka gudbi kama muhiimsan wali waa wasaaradda madela ku taba meelin xanaaneyo aan baahanta ilaaliyo aan baahanta niga dambeyntii wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Yuusuf Aadan Guutaale iyo Useena Shaac ku qaaday in bulshada si bilaash ah aan ka adeega doonaan xarunta cusub ee xanaanada xoolaha anti oo nahta 4 sano 6 sano ay wala jarnaa wasaaradda xanaanada xoolaha meelita landisay dawladda ka daweeyo ma jarna geeka wayne bilaawtay heelagi wadanka ka tirsinaayay oo la ka dhagaday daweyntii oo neen bilaawte reer Baydhabo way siin sheegay qolaan wasaaradna le degmada le gobolman le isin usku le ilaariyo ki isin siin ku fada una walsheeno usku lerno ACRC iyo dowlad goboleed konfur galbeed suqashada mahad wiingalay way kala seen salaamay markoo wad imarramad marsada seen ku mahadnagay in oo neew dowlad goboleedka konfur galbeed meel badan ya degmooyin walon ku baahanta dismaan baahni ACRC way faray intii hore si dareerto the social capacity building she idaweynta yeena nagnay garbteenad onona shacabka horansii geysan oo nin degmadan iyo gobolkan ay taashadaan ee ka wasaaradaha way seen ku banan gaadane in ilaan ki inta ka shaqeeyo daawo ambosering u sagaal in oo noo lu ku magdho wadoona shaqadana dib ku fadeesiyaan dad oo aan khibradan lana aan ina sheena doogna geek marxaatina neen suubsadaa onoono barheeto tiwalaayno halaw in marxaato onan suubsana fax sharafna daaka suubin dadka antwalan ka daaway hayoona shacabki walbeesayna mal ku fado wal khidmeena mal ku fado shacabka sayti xoolayn daawanin gadate anta kooy daawadi unasiin dalwaan ICRC siin sheenas onu wakiil kileena oo shacabki madalaay kun idigmadan adla jarna weesinana wala ilaalsada ee waxaan si nagaday toog oo shal dheeraday ICRC mahadalleta ngay madii iyo burburti xukuumadda dhexe ee dalka madin ka horeeytiya oo xaruntan lamida la ka fura ambalka dhisa guda magaalada Baydhabo.
tababar ku saabsan sidii laga heli lahaa cadaaladda waan miilisaydan ku saari lahaa khilaafaadka iyo hagaawangaabay wasaaradda cadaaladda dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba toddobaadkii la dhaafay kaliya gudaha magaalada Beledweyne xarunta gumeydka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya tababarku ku saabsanaa sidii laga heli lahaa khilaafaadka iyo waliba hagaawangaabay wasaaradda cadaaladda dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya walina longo waday odayaasha deegaanka ee deegaanada dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya walina kuurinta miilisay ku hadalay odayaasha qayb galay kulanka oo sheegay in tii guud ahaan yidlan ka heli adaalada oo ugu soo dhiibay maanta kan miyey haddii nabi bii kido ugu soo dhiibay uu dhawo qarna ki qiyaanada iyo anaki adaalada maanta qiyaanada bidilla oo saaray horumarka oo to kor ma ilaahay u gudii sababta tii maga beerto nan ko midal tii beertee hu tootte tee indi ये मान मान तो भी मेरे लोर लोर भी के दीवान की है गुडे दृष्टि लिया कोई भी बैठ न ती आहार तुम से कोई इंसान रखे लोर वाह तेरे नाते अन्य चेहरे हम लोग बताओ लोर मुंह बताओ करो कि डाफे और भी इंसान अन्य कर रहे हैं इतने ले मंदोरे तो बड़े इंजीनियर हैं di meh meter mai waan an nyanyi waayira diiba awade maalanta diaba maati beertii ha isab yen maati skipin jan ilaayti zin mufala sote anani ni disa di beere ha ko banani ni ne meh hay beertii tawaati nama amaki thayan waan ta tag milegi ap नाम दिलाए वक्त तो फिर दुआ करके फोर्थ बैको अदालत या अदालत ये हो गया किस लोगी मतलब वाले तो तब और मतलब वाले फिर अच्छे हो वाले लोगी बाय मुझे से दिवे लिख लो गाल बैठ के तो सीधा कि बैठ के गाल लाए हो बिरामी तो कोई और कोई फोर्थ रखो मैं ये बातें ऐसे इन्हों ने फिर क्या नगाल उस parece io adara mai ni queen adara vai to adara dal parale le adara non c'è that so how is magara se car wa mamla jet la che ma ta fis che te uso mia te la bella ona e ti ate ca padre wala io lo vero tu che di quali te mate che di che ne ate sta per dire ta sa po bana pa ni bushi e dia da me ca ba sa che ca ma da yani seti ya bushi wa ni kor mirai aur ya yo aur tere gamet yo malaga yo marathi ul mamdin tan yara sada yaron Hassan Ibrahim Hassan Lugbur oo ay wasiirka cadaaladda dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba sheegay inta kulankan uu sahay kulan lagu hoojiyo cadaaladda isla markaana lagu shaqeyn doono sidii lan heli lahayd garsoor sax ah saas wala nin kale ogaado may fadlan in xariir la soo biyo bulshada kama konfurka dal khaasatan hadda baydo kana in baaxda cadaaladda wasaaradda iyo garsoorayaasha in xariir soo saaro ya xariir gaseeyo ah walaagi ee ku jira bulshada isin degan bulsho ogaadasa ay tutaan amaad taalo banaaga ku ogaadasa dadka masaxa falaawa ya atimo kuma masaxa falaawa ormiyow meelibil yaa keesibil masana magaalada hebel masqof hebel dhaba ku jira dhiniyey dhaba ku jira dhukaasay maadaama bulshada yar oo ay dadmeeri aan dadkii ulmada ayaan dadkii akhriyaata ay ulana jaddigaas masalada ma soo wada bedelo falaan dadka jeeri falaas meela say saamdu sidii ay ka tala galay oo in horliin wada falaan dadka jeeri falaan isin marka saas daraadi ay falaan oo dadka wala zindeeyo garanti fadlo kulay karo garanti hada qof wasiir hada agaasi hada noo kasta hada
kan hatta uu ku dhalalay inuu waadan uu ka usgeeyo waadana ta boqol ama mas'uuliyadda laba mado dibnaha ee arro aan hebel hebel ma qaati in aad ku hayso uu arro fayda ma usgeeyo ta soo dhumay dibe aan dibku hebel hebel ma tiyaa yani ma qaato hoob nu war sidoo ma waray tii sheege sax waa bayna ma kasa sabti taaro oo qaadi taaro bar hatta uu shikiilay illa billah insha Allah asaasatu rogi mar khaati ko ma ogolaado to yaa ma kale ma ma ogolaado to mar khaati ko khaati mar kasto yoo shee mar khaati ko mar because kiss is not the usu mar khaati ko shaad zuur wa hiya ma asan dadki kiya mar kiya loo saas ate war isku fadhayay dadki kum gaali dal dal hawo kum shaad dal dal hawo nakay sub hoo aan dal dii war isku fadhayay ma isku fadhayay khaati ma noona rafan marka walaalow way falaanahay in doonay dhinaca corruption kaas dhinaca cadaaladnimadaas in uu ka saaro injineerada uu ka saaro kalmo in ina ka saaro bulshada ay waa gidiidan inay waa meel aray dadka cadaaladnimada suugyo ma khaati beenka galada iyo gaaliga isan ka hasataa inuu soo laalish ko bishal galo iyo meel aray hatta wasiir hadii cadaaladnimada uu ku socdo meel aray wasiir ku wado فني ادم ولا نقول وزير قال انت ما قالك يا فهد اللي كل شيء ده طالب باي ده بوك من ارباي افضل من كله قال لي هو سوري خرج فهم اني ولا ده كل شيء في الارض قال لي هبل مسامعك وانتم شهداء الله في الارض يا الهي ده كل ما خاطر يكون روح من روح ده هو يا شهداء الهي اتي وين ما جاء ولا يخبر مني وتوشي وين باهم لا اني نكابتن waa markii in ku horeeytii October noo oo kale iyo qabta wasaaradda cadaaladda dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isla markaana la eero kor wasaaradda kaliye oo dhagdhaga kuwada guud ahaanba dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya taasi in hirmudkeeda wasaaradda cadaaladda dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sarjoogay Hassan Ibrahim Hassan Lubur sababtii la dhaafay gudaha magaalada Baydhabo xarunta kumuleedirka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wali bahdeeray madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Hassan Shaqadan isoo waan ku kooyay magaalada Baraabe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wana sidiinu san ka dhubayna gudaha magaalada Baydhabo markii uu kooyay wasiirii labaan ku tirsan dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si safaartan in ka hay wariyaha madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Abdirazaq Lucky wafdigu soo gaamiyay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo meeba siwiin lahan ka dhawaayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo ana soo dhaweyntii si quqib gaadan ku simaga madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guriisa wasiirada intaas ku reed meeba madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shir qalwar qaadashay uu isla qaaday golashay wasiirada iyo saraakiisha ciidanka intaas ku reed meeba shir jir ay u soo gobday wasiirka gaadiidka iyo buuqa hawada Abdullahi Balaag wuxuuna ku hadlay arimooyinka qosayaan degmada Baraawe oo muddooyinkii dambe dhismooyin xog leh ku socdeen. Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Walaal ma had isku leh safarka uu galabta kooyay oo soo gaaray madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Hassan Sheekh Cali Malikii deernay degmada Baraawe magaalada hada rasmiga South West shalay galin hore magaaladaas deerni ujeedada safarka inoo lama arimoodan ka muhiimsan ay tahay arinta koowaad wali haytay dardar gelinta iyo maestirka howlo ku bilaawday dhismaha garoonka magaalada Baraawe oo muddo tabal ibar ay socday hakad yar hagali inay arintiyada meelay ku saar iyo abishooyin ku jiray qodob kale baan wali hayay wargelin ama wargelin ka saabsan dhismaha degmooyinka dawladda hoose maamulada iyo dawladda hoose oo yeer wasiirkii arrimaha gudaha uu meelo socday hadduu ku horna uu meelo seedi oo yaana suhun lan fasari oo dad warxmo tashiir ah meel raay maamulka wal dhisii qabaa'ilii ku tabay dad gaar ee la beegsadii waxyaalo oo ku tiri ku teega injarn sarantaasna la hanbeenay oo meel raay wasaaradaha qusay sida wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soconay madaxweynaha oo
lunku dheega meel raayo seen afkii lunku dheega waxyaalaha xaqiiqda ah yaa runtii dadka codsadeen madaxweynaha arrintaasa safarka subaraa uu ka baxay salka ka hayti walina erro kore lamada ujeedaba walihayeen haanu lahaa guuleysadii oo runtii dadka safayla meel raayo aan fahmin xaqiiqda jirtana la sheegay dadka aan fadaana inay koonfur galbeed tallaabooyin dadka iyo deegaansha la horumariyo oo ni ka guuleysa dadan fadaana ku shaqeey oo runtii fikrad qaldan wadadi waxyaalaha la yaabka lahaa wali kuma lahaa inay dhismaha airport naftii shoobar la ka suubi oo la rooji muddo 7 ee runtii dadkaas oo ka fasira korna dadkii geeka magaaladaas oo marxalad adag ka jarta sida magaalooyinka kale la eraw dhulku ku hirinyi laakiin hawada aan furun yahay hawada ma furunayn dhulna ma furunayn marka magaaladaas oo magaalada madaxdeena isla markaas dhibaato badan bulshada ka haysatay airport ee la suubiyo dadka ku horjeesay wali ka tilmaamo kornay dad oo wax magarad ah oo runtii sida shabaab aan fikiro oo fikiro laakiin nasiib wanaag markii golaha wasiirid oo ilaa shan wasiir deero oo madaxweynaha hoggaamiyo uu meelisaani muddo ku badan 24 saano oo roogli dhammaan noocyada kala gadisan ee bulshadan uu la kulmay walina ka guuleysatay dadka inay fahmaan ujeedada dhabta ah ee meelitaan waana ni la qaadadan in maamulka degmada la dhisa shirkan jiraayd oo sabowdi wasiirka baawrtiyo boow ka hoobada yamay baahkeeday hilmo muddooyinkii dambiyo shirar shil duwan iyo haqa qaadan degmada Baraawe madawiniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo ona arimooyin fara badan meelaha ku qabadan ku dhibaas sadex bool arday oo siyaabo shil duwan ka bardaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumadeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kaas iyo wal ka bardaayaan iskuul iyo isjoogna hilmo qaameen aan ku mid ah hilabaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba iyo ka bardaana farshaxanka wanaagsan ee qabiyay shahaadooyinka iyo mootaysan muddadii 6 bilood ee ka bardaayaan suukasey munaasabadu waxay tahay toose heer salna agaasimi oo shahaadooyin la gudoonsiyay ku dhawaad 300 arday oo iyo baradeen nooya ka shirdumeen farshaxanka walina munaasabadu waxa qayb galay masuuliyiin ku tirsan dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo kumindeen helabaani iyo wasiira iyo marti sharaf kale oo iyo kumindeen waalidiinta ardayda iyo dhaleen walina koorinti gumeelasay ku hadalena haana kumide waalidiinta qayb galay munaasabadu oo shahaadooyin la gudoonsiyay ardayda tiidiyo marka jeela kaade meelo nikri jeela wa mutaras min jeedo ili min jeedo dad iyo arki wa qadta ila yaa min jeedo yaani kore mar waayo lam bashir isu li bari isu ka tan to isu bari isu har mar si bari ki si maala ndu zaine nnu ko lowat ke man gasi tikin rog adani ada makasay to wal parad idan jeeda lakin onnege mega ke idru wang gi rog fayda an Markulla ka tabo waalidinta waliba meelasay ku hadalana haana kumada helabaanada oo aan iyo aasaasan meelun ka bardo farshaxanka iyo geeka ku galanjibeen ku dhawaa 3 bool arday oo siyaabo shil duwan wana ka bardeen guda xaruntan Yammar walba kanare hundiro haytan dadkii muqwaa qabtan wali qaraana inii
nadiifaha jaarmiye waliba wasiirka haweenka iyo hawl insaanka dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba yeena munaasabadda qayb ka haayti waan iidan gal dardaarantii dhamaan ardaydan geek iyo ka faa'iideysan waan shahaadadan iyo lugu gudoonsi gebro walbarde imtixaanaar mise kala tarta noocyada shirku wana galaha tuna nasweer mahalana number 2 nafaran taasna walbarde indiree isiin indiree walidinta oo hooyooyinka indiree lanka magalka walbarde ku faday idiis masuuliyadda saar inta biilka hadhici inuu waxyaabaha aasaasiga lan baahnaa inuu sheen laakiin qofta lagu faro inuu gebarti walbarde mustaqbal she awlaad astar deey waliba hooyadii wa hooyadii waa bulsho bin runtii hadda tusaale aan waxyaabaha uu hana deero oo si walba yahaato waa markii inkureyti oo 300 arday oo ku galan jibeen Haruntun oo wada ka baray qaybo shal duban ee han raabta ku holgalaas gudaha magaalada Baydhabo Haruntun kumil deerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya inkad maanta nada maamulka iskuulaadka gudaha magaalada Baydhabo Haruntun kumil deerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba toobar muddo dheer oo farmaamood dhan ka qabay gudaha magaalada Baydhabo Haruntun kumil deerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya waliba shalayto garinka dambe magaalada Baydhabo Haruntun kumil deerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya toobar lan ku furay dhammaan maamulayaasha iskuulaadka walka dhigo gudaha magaalada Baydhabo Haruntun kumil deerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya toobarkaas ayaa waliba u galay mas'uuliyiinta gaarayta dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku dirtay jaamacadda aalamiga ah Plasma toobarkan ayaa waliba subiyaayay gudoomiyeyinka walbarashada jaamacadda Plasma Osman Haydar in kuurinta waliba toobarkaas ay furay gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idris soo waan kala dardarmi maamulayaasha nasiibkan weelade inta barkan ka faa'iideysan dowa may ba gaantala ka jiraan kulaysiin wab sheegayaan in walyan kooga anti sanadkan bal November la raawla mulku tumisiyad is dhameystirnaa doon ma la raas premierigi oo dhameystiran kari kulamki iyo meel badan kulay la sheegay bay dow walsheen walku ka hadalay dubaleen waljeey adaadada maamul goboleed oo kala mid walaas dhisnaayeen maamul goboleed indas linjeen leen ku hadalnaa maamulayntii jari maamul goboleedku firshabeel la raawon daas injarn maamul goboleed dhamaantay waljji walbandhki waa imbud badan ku sameey waa suusad kulli wal iskuul soo diisin waa saxo suusi bishaag waa onin wal koogna inta jar doona laakiin secondary wul gacan leen kaayn oo eeyin waa dalada iyo wadaan waan ka mahadnagaana goosiga kool barashada ma la lafna dad dalado iyo injar fan dadkan fadhiya daray dadki ana kuma daha dalada walay bartay dalada wal nasaartay waan ka mahadnay walo lankoolay wal dadan sheegay ku dhumisado managa doona suusadkan in sheegay wal imbud isna ka zaayid aysan limbaanyo seen kulli maang maleeyda ka experience da tin badan ma muliyaal ahaay shaqeeyay deegaanadu ha ka shaqeey kulli seen waliba kibridin ay walan baahin wa ha ka sii hadii kortan wal ha dhawaa suusad ka bisheegay lan walba nan madax banaanada doon u sii bashaagay markan insha Allah may balaha waan safeer halon ku igu aaday maba dheeg Ahmed Aadan Maxamed oo ay gudoomiyaha midowga suulaadka nidaamiga magaalada Baydhabo iyo waliba suuna qayb ku hayay masuuliyiinta toobarkan iyo nanka furi gudaha magaalada Baydhabo seminar ino qaban doonaan haduu Ilaahay idmo jaamacadda Plasma oo horjoog marka waxaan u qaban doonaan iskuulaadka midowga ama aan dhahay iskuulaadka secondary school oo degmada Baydhabo marka waxaan jecelnahay insha Allah taala inaan ka faa'iideysano seminarkan insha Allah taala oo socod doono muddo 4 maalmood ah waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Plasma oo noo soo diyaarisay noona agaasimi doonto insha Allah taala seminarkan
waxaan jecelnahay insha Allahu ta'ala in la hormariyo bulshada xagga maamulada ha noqoto xagga macallimiinta ha noqoto markasta waxay ka mid yihiin aqoon kororsiga marka jaamacadana iyada waxaan ugu mahadcelinay gabagabadii waliba suni meelisay ku hadalay Osmaan Haydar oo ee gudoomiye kugeenka walbarashada jaamacadda caalamiga ee Plasma iyo waliba suni galdar daramay mas'uuliyiintii aqib galay toobarkan iyo lanka furi gudaha magaalada Baydhabo siyaasha iyo macallimiinta inuu nasiina qaybtan ka gaadan toobarsho in wax bay mas'uuliyadu nasaana waa ayaal ka hagaaji marka saad am kafaay inshaal faayizin horta taas wax bay muhiim waay marka waxba insha Allah on walaha ka talgalni insha Allah afarta bir si roogan wali una hayna isin sheegan reega ka darsadaasan doodan insha Allah danta un leen waxbay bulshadu dhulku in hormarto iyalka walaasan haytan iskuulka haytan maamulka hormar wax barashada hormar hadii maamulka hagaag wax barashada hagaag isma marka in maamulka hagaag si hagaag mashu waxbay midka ka baadan insha Allah in maamulyaasha dugsi sare la tayay taas ma gudan bayti ah macallimiinta ninkeegan macallimiin maamulaas dugsi hoose dhahay ninkeegan insha Allah hatta macallin dugsi ma dhaafan sida saadka oo kale ma dhaafan nafar horumanta oo bar jirnay hadan weelan la insha Allah wali tabartana un maana un ma ilaahi subhanahu wa ta'ala un waafaji khair yahay un waafaji insha Allah dhamaantan markuu habay halka qayb galay lankasta oo ka qayb galawna fikradis horangay lan firisak ayo male su'aal iswaydiye annaga tay weel wal ku shubaayo weel wal ku shubaayo wal ku shubaayo wal ku shubaa hoos dadalool oo wal ku shubaan ma annaga tay waxa way wal la sheega hadib aad su'aal ka qabta al mail al mustahi wal mutakabbir la yataallamaani marku waxa way xishootay walaaqada oo dibka hay walbiyaato waa markeen koreeyti toobarkan amal ee longowada maalmiinta iyo maamulyaasha iskuulaadka nadaamaga ee gudaha magaalada Baydhabo oo yongowta masuulinta ku dareertay jaamacadda caalamiga Plasma gudaha hanba fiirsaa kana sharafta leh waliba taa ka afmeerane barnaamijka toddobaadkii baye TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya barnaamijka toddobaadkii baye TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba meelaysay siinka GDIA aanu ay magaga masla sala maxamed masla raage inne kaamaradana waliba in fadhiye saaxiibkeega ahmed ibraahim buule intee barnaamijka haatu noo wadan go'ol maana baada tv ga dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya isku duwan siinay saasiyo maana allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.